dhawaanu bay ahayd markii jaamacadda Camud ay kaalinta koowaad ay ka gashay qiimeyn lagu sameeyay jaamacadaha ku yaala Soomaaliland, gaar ahaan kulliyadaha caafimaadka. Waxaana qiimeyntani lagu kala saarayay jaamacadaha Soomaaliland sameeyay oo darsay khubaro caalami ah, munaasabad lagu maamuusayay laguna xusayay guusha ay jaamacadda Camud ay gaadhay iyo habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay mid ka mid ah howlasha ka dhex binaysan Hotel Rays. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay oo ku kulmay madaxda ugu sarreysa jaamacadda Camud, madaxa xafiisada iyo hormoodada kulliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacadda. Sidoo kalena waxaa kulankaasi kala soo qayb galay agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, Axmed Muuse Murud. Waxaana ugu horreyn madasha hadalka iba furay gudoomiyaha guud ee kulliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camud, Dr. Saciid Axmed Walhad. Waxaana uu ka dhawaajiyey intabana waxa tiro badan baa la soo saaray marka dhakhaatiir teegto iyo neerta shaqaala ka soo baxay, maana ka soo graduates ka soo baxay ayna Camud Health Science ka soo baxay Soomaaliland oo dhan isbitaal ayay joogin ma jiro. Muxuu ahaa Soomaaliyana marka laga bilaabo Boosaaso ilaa Kismaayo meel ayay joogin haba yaraatay ma jirto. Marka naftoodiina way anficeen, dadkoodu way anficeen. Ummadda Soomaalida waxaan u ballan qaadaynaa in qof anigu naftayda ku aamini karo, yacni marka dhaqtar soo saarayso waa inaad adigu naftaada ku aamintaa. Qof anigu naftayda ku aaminayo macnaha waxa weeye waa qof leh quality-gii iyo skill-kii iyo knowledge-kii iyo attitude-kiibana in qof caynkaas oo kale inaanu soo saarro. Intaasi wixii ka dambeeyay waxaa hadalka madasha iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenada jaamacadda Camud, Professor Boqor iyo Professor Diriye, iyo sidoo kale Dr. Faadima Xaaja Abukar hormuudka kulliyadaha kalkaalisada iyo umulisooyinka, waxayna dhammaantood ay isul taageen guusha ay jaamacadda Camud ay soo hoysay. Horta kulliyada xafladan waxaynu ugu talagalnay inaynu ku maamuusno guushii ay soo hoysay kulliyadda caafimaadku markii la qiimeeyay ay hormuud noqotay kulliyadaha caafimaadka ee Soomaaliland. Runtiina inuu yara faraxno, inuu guusha ku faraxno, isna yar hambalyayna inuu u nimid. Kolka iminka, alxamdulillah, waxaa la soo diray niman khubaro ah oo jaamacada oo South Africa iyo laga keenay, dibadaha kale laga keenay, oo jaamacada soo wada maray oo qiimeynaya qolo waliba halka ay taagan tahay, maanaa kaa laadlaadiya, maanaa kaa liitada, miyaa anaana baruunka kala sheegta. Alxamdulillah, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ma dhaqdo marka maanta waxaan guusha ugu faraxsanahay medical schoolka hadduu maanta noqday permanent uu ka horreeyay, kuwa kalena way daba socdaan. Mid kalena waa idiin sheegayaa, waxaan bilownay oski wax la yidhaaho ilaa beginninkii 2010 ilaa maanta la wadaa, waxaana la wada dad international. Maanta waxa la waraaqihii u dambeeyay lanoo soo qoray waxa weeyaan Camud way isku filan tahay. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guud ee jaamacadda Camud, Professor Saleeban Axmed Guuleed. Waxaana uu ka dhawaajiyey saahatee weliba waxay tani qiimo gaar u leedahay. Inaga walbaan isqiimeyn jiray, oskiga la isku qiimeyn jiray, waa ay jirtay taana inuu gaadhiyo, laakiin kan uu ka duwanaayo wuxuu ahaa more comprehensive international benchmarks baa jiray oo miqaas caalami ayay ahayd oo la eegayay. Waan ognahay ilaa 20 qodob oo lagu qiyaasay jaamacadaha 20-ka badankooduba Camud waa iyada ugu kowda gashay. Ma aha meel lagu joogayo oo la gaadhay. Waxaa la yidhaa horumarka waxa usal ah kelmaddan Ingiriiska marka la yidhaahdo in whatever way you are doing things there is always a better way to do it. Tartanku annaga waxba nagama dhinta Camud markaan eegno. Matalan waxa soo gala jaamacadda Camud taqriiban 1400 ilaa 1500 sanadkii, intaan baa sanadkana soo gashay sabab waxba nagama dhimayo tartanka iyaga, laakiin aqoontii guud ee Soomaaliland ayay dhaawacaysaa haddii aan runtii sida imika tuwanba loo qiimeeyey haddaan kuwa kale loo qiimeyn. Guntii iyo gabagabadii waxaa hadalka madasha soo afmeeray agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland, Axmed Muuse Murud, isagoona sheegay in qiimeyntan aan ku ekaanayn. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay maanta anagoo ah agaasimihii guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, jaamacadduna jaamacaddaydi ahayd oo aan joogay muddo 14 sannadooda, inay maanta noqoto tii koowaad. Laakiin ma aha sidau Boqor sheegay, ma aha inay halkaa ku eg tahay,
waxa weeyaan tartankani waa wax soconaya wuxuu u baahan yahay wax sustainable inuu noqdo kalena aad baan u sameeyay midna waan idinku sheegayaa sida jaamacadaha caafimaadka loo qiimeeyay baa kuwa kalena 2020 kal marka laga bilaabo la qiimeynaya wa Imran Hussein Aadan wararka muqbayaa telefishanka caalamiga Star TV Borama